بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي واحد نص وعيد برنامج كيني تحانها كبر حسابته أونلاين غور كستو يقوب كستو تشوكتو برنامج كيني بدن نص وطحنا بوها واحد نحسيت الحسيت كبير يسيب لون انتردكشن وفربابلت بربابلت انتردكشن مالك قادنا ونسوق احنا بربابلت كبير يا ابلكيشن اسكي صاحبين قصور شاكنا بيسك تيمسك حبين قادنا ودي اكسبيرمنت سكوين وغانو حي هاي سامبل سبيسكي اف ان دسكي waxay noo raasnaan jecelahay waxa la probability and scale of probability in baaw maxaan leedahay awood saarna hadii la raaho scale of probability in ardigu uga waa muhiim way scale of probability waxa weyn probability waxa weyn waa halka inta uu noqonayo chances ay kala badan yihiin tusaale ahaan scale ka ayba sifra filo soo qaadato in scale ka tusaale ahaan soo qaadano zero baan tusaale ka qaadanayna haddii probability zero noqdo waa dhacdadaas waa impossible way tusaaleni horeyn soo qaadanay waxaan dhaleen shirkad baa 20 kaad iibinaysa kaadka soo sadmo rubaysinaysa waxaan qofka aan kaad iibsanay chance ku rubaysanay waa zero waxaan waa impossible inuu guulaysto way kaadka ma buu qaadanin hadii la dhu tuurno la dhu caadiga ah lixda dhinacda in tuurno chance ka 10 u dhacay 18 kuma yeelo أساسو كله بروبابيلتي هو نقولها معي impossible بنقولها هذه chances كبروبابيلتي صارن 0.25 فوق هذا التوتال يعني ولا less chance وين ولا chances يسوى حمله شيء كله هذه chances هذه ونقول 0.5 و50% و50-50 وحن شيء قال حنا تشيني والله بقولك كم تاني سنة رأيي بقولك كم تاني سنة رأيي برضه كم تاني وشيء إنه محل هذا كشيك سمعي 0.75 وين شيك بحنا يسقى محل رأيي 0.5 it tend to certain to happen and chances is what likely to happen inu dhacay u chances u dhoyahay oo aad chances u soo fiicnaayo marka soo dhe 0.5 waxa ka mar loo siman sanaya hadaba hadii probability ku 1 noqdo waxa la yiraahdaa certain to happen shayga walba waa in dhacay shayga sure walba waa in dhacay tusaale inuu rin ugu celiyo waxaan leeyahay shirkad ba 20 kaad iibinaysa inuu tusaale inuu soo qaadanay 20 kaad shirkad iibsanayso maxaa dhacaya ninka wada iibsada waxaanu hubnaa inuu guuleysanayo aynu in hadii la dhu tuurno in number midna 7 ka yar u dhacayso waa installation ku arki doonaa waa sure waa shay la hubo marka probability ka hadii aanu lahayn waa 0 is less than or equal b and b is less than or equal 1 arday probability 0 ka badan ilaa 1 probability 1 ka badan lama arag noo ma dhici karo probability 1 ka badan waxa uu dhay 100% weyn probability marka sheega intii loo baahna la keen loo bala keen 100% ma hor dhigma 100% ma hor dhigma dadan si shaqo qorno waan u dayn qorno marka probability 1 ka badan horta ku tala gelin oo ka probability marka 0 noqdana sheegaas waa impossible shay dhacaya ma aha probability ka dawo xilisku bilaabo doona shaqadeeni probability ka dhacdo marka inuu saadaalno probability of an event marka inuu doorayno waxaan awooda saarnaa number of event number of required outcome ka weynay event ka soo dhigana oo loo qaybiyay number of sample space ee ma la shaqo simba la tan scan iska bilaabna hadaba example 1 waxa la leeyahay event like throw ones la duuba mar la to find probability of obtaining probability ga lagu helayo 6 and if a number three or five number greater than three number greater than six number less than seven marka probability very light tad maqshan wala dhuda maxaan dhahday dhal amhay wala dhuda lixda aan la dad very light maqshan la dhuda lixda aan lahayd aya la tuuray marka solution baynu qaadanayna waxaan nolaha marka horeys marka u horeysa waxaan awooda saarna sample space warta la dhuda imsa si uu dhacsanayn baynu sample space la dhudi 1 baa dhici karta 2 baa dhici karta 3 baa dhici karta 4 baa dhici karta 5 baa dhici karta 6 baa dhici karta there are 6 possibilities total possible outcome kan waxa noqonaya lixdaas uu noqonayo waxaan raadnaa marka number of sample space kan waa maxay waa 6 baa noqonaya hadaba imkan su'aal ka jawaabna eeda maxaa la yidhi 6 la dhudi waa ka sanimsa 6 baa ku jira hal 6 baa ku jira waa 1 6 baa ku jira then waxaan raadnaa probability 6 lagu helayo waa maxay wari mise 6 baa jira hal 6 baa jira 1 kiba inuu qaybinayo number of sample space kiina waa mise number of sample space kiina wuxuu noqonayaa 6 1 ba 6 loo qaybinayo
habada biida maxay nile an even number an even number en even number been oo la waa maxay horta required outcome keen u baahanahay in isweydiin mahsuulka in rabna waa maxay required outcome keen doonana maxuu noqonayaa mahsuulka in rabna waxa noqonaya la yidhi inay 2 dhacdo aan rabno waa dhaban la yidhi inay 4 dhacdo waa dhaban la yidhi inay dhacdo 6 waa maxay waa dhaban waa number of required outcome keen maxuu noqonayaa number of required outcome keen marka waxa noqonaya 3 maxuu noqonayaa samee space-kiina waa maxay waa 6 maxayna nidhi probability of an alpha waxaa lagu helayaa number of recovered outcome-ka oo loo qaybiyo total possible outcome-ki marka waxaan ololaynaa probability-ga lagu helayo even number probability-ga la dhudo ay tiro dhaban ugu dhacaysaa waa 3 mid ka mid ah deena 3 deena lana waa 1 2 3 required outcome-ka waa 3 samee space-kiina waa 6 labadaba la soo qaybiyaa oo 1/4/2 50% chance-ku waxa noqonaya 50% buu noqonayaa chance-ku su'aashina waxa inta waxa inay yahay a c-da 3 or 5 hadda ma garan sarka su'aasha eegto inay 3 u dhacdo waynu baahanahay inay 5 dhacdo waynu baahanahay labada mid kamida aynu baahanahay or ba meesha ku jirta en waxaan ula hadaba hadda or maqashaan arday probability hadda or maqashaan waa addition ku yimaayo probability-ga 3 or 5 wuxuu leeyahay probability-ga 3-ga oo loo geeyay probability-ga 5-ka inuu la kaanay then waxaan raadinaa probability-ga 3 or 5 is equal to probability-ga 3 waa maxay imisa 3 baa ku jiray laakiin markaan eegno hal 3 baa ku jira lixdii hal 3 baa ku jira tirada lama eegayo waxa leeyahay nambarka leeyahay inta jir ku jira marka hal 3 baa jira out of 6 balance 5 imisa 5 baa jira oo hal 5 baa ku jira hal chance buu leeyahay marka dadna waa 1 divided by 5 tirada ku qoran lama eegay in hoos ee maxaa dadka divided by 6 afan waxaan la labadan hoosay oo isku mid ah mid ka soo qaado labadana waa isugu yeenna maxay noo soo baxay laba inoo soo baxay dan fuulayno xagga laba qayb waa 1 xagga laba qayb waa maxay waa 3 1 divided by 3 la 3 3 bond 0 and 3 3 bond 3 base 7 oo kale noqonay ee su'aashaynu diidan maxaa la weydiin su'aashii diidan waxaan weydiin number greater than 3 een imisa number baa 3 ka weyn dan required outcome keen horta maxsuulkeen u baahnaa kuun badan waan iska qoran doonaa markay dhowr number kala soo baxaan required outcome ka ama f on baynu nidi required outcome keen wuxuu noqonayaa een number 3 ka weyn baa la nidi maxaan u baahnaa 4 ka weyn inay 4 dhacdo waan doonaynaa 5 waa ka weyn tahay 5 inay u dhacdo waan rabnaa 6 inay u dhacdo waan rabnaa 3 daas required outcome keen waxaan noqonaa inay dhacdo 6 daa dhacdo ay dhacaya saddexdeen u baahnaa in kuwa saddexda then waxa la leeyahay number of f and qms what is qaadidayni maxaa ku soo dhigmay number of required outcome ka waxa lagu helaya and number of f and ka waxa lagu helaya number of required outcome ka oo loo qaybiyay number of sample space kit then waxa la leeyahay imka probability ga number greater than 3 probability ga greater than 3 oo iska soo urun probability greater than 3 waxaan leeyahay waa imisa hay 3 bay noqday 4 by 6 dadna waa 1 divided by 2 xagga 3 qayb 1 xagga 3 qayb 2 su'aashina iida maxaa la leeyahay in number greater than 6 baa la leeyahay waxaanu xagga hore ku dhiganay ku soo aragnay fair by ku soo aragnay fair by waxa waa la dhudu lixda dhinac leh imiga aniga waxa la weydiiyay and chance ka lagu helayo number 6 ka badan la dhudu nisana 6 bay hayn oo out of 6 buu joogo marka number 6 ka badan meesha ku jira waa impossible waxaan dhahnaa probability-ga number greater than 6 equal 0 divided by 6 equal 0 impossible marka yaani shaygaas inuu dhaca dee macquul ma aha habada f ta marka waxaan ka fahmay probability-ga 0 probability marka uu dhacayo kasta ka fahmay ma in habada kale iida ma in f ta maxay leeyahay number less than 7 su'aashan aad u fiiri hadaaday waxa la idiga doonayaa number ka yar 6 hadana maxaan ku haysanaa 1 2 3 4 5 6 intan ba garna sayn number less than 7 baa afar inuu midi number 6 ee 7 ka yar deedna kan waxaan ku haysanaa 6 ha intan ba 7 ka yar intan ba inuu baahnaa marka maxaan lahaa probability-ga
less than 7 aan lahaa marka probability number less than 7 waa imisa lixdii wuu ka yiri divided by 6 imika number of recover outcome-keeni iyo waxa isleekaada sample space-ki haddii number of recover outcome-keeni sample space-ku isleekaadaana waa 1 weeye waa certain to happen shaygaa weynu hubnaa inuu dhacay oo la dhudo fail ayaga inay lix wax ka inay todoba wax ka u dhacayso waynu hubnaa waa certain to happen halkan waxaan ku aragnay simple f iska tusaale si u horreeyay simple f ka waxaad awood saarsan waxa ka mid shayga laga hadlay inta siyoodu u dhacay baad ogaanaysaa marka shaygan laga hadlay inta siyoodu u dhacay aad ogaataan wuxuu baad oranaysaa intaynu uga baahnahay intaad u baahan tahay unba waxa loo qaybinayaa inta siyoodu shaygu u dhacay casharkii ka horreeyay inaad casharada sugu xidhaan maxaan la socotaan baa muhiima waxaad samayn doontaa un youtubekaad geli casharka doon si doonsa inaad hesho maxamuud maatis baad ku qori probability baad raacin casharkii intii probabilityga duubnayd o dhan baa kusoo baxaysa haddaad casharada si gaara ugu baahan tahay leesan casharka koowaad kuwaad raacin kartaa casharka afraad daad u baahan tahay subscribe soo jira iskagana ku dhufo si casharada dambena kuusoo galaa oo maxamed cala maxamed cala adanayn leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.